madaxweyne hore ee Brazil oo laga mamnuucay tartanka doorashada ilaa 2030 laga gaaray deegaanka kale Al-Shabaab oo deegaanka daaranima ku dhex dilay xogeyaha Hunir Good iyo masuuliyiin kale dhanka kale Xasan Sheekh oo hal arrin ku amaanay reer Laasxanood fariin culusna u diray Soomaaliland iyo waliba sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamza oo dalka dib ugu soo laabtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood loo ogolaado soo dhawaada muuqaalka sii sheegaya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe oo gambareerka nafro ku mahadsanidiin. Aynu ku bilownay guddiga garsoorayaal ayaa u codeeyay in madaxweynaha hore ee Brazil, Jair Bolsonaro, uusan u qalmin inuu mar kale u tarsamo xafiiska madaxweynaha. Guddigan ayaa warbixintooda kusoo gebagabeeyey inuu ku tagrifalay awooddiisa una shaki la'aan sal iyo raad toona lahayn ka geliyay nidaamka codbixinta ee dalkaasi. Go'aankan ayaa ka joojin doona Bolsonaro inuu u tartamo madaxweynaha ilaa 2030, taasi oo mugdi gelinaysa mustaqbalka siyaasadeed ee 2018 jirka. Waxayna u badan tahay inay tirtirto fursad kasta oo dib ugu soo noqon karo awoodaha. 4 ka mid ah 7 garsoore ee maxkamadda ugu sareysa dalka ayaa isku raacay in Bolsonaro uu ku tagrifalay awooddiisa isagoo adeegsanaya kanaalada isgaarsiinta dowladda si uu u dhiirigeliyo ololihiisa oo u shakigeliyo codka. Carlos Melo, oo ah baare sare oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda ISBA ee Sao Paulo, ayaa yiri go'aankani wuxuu soo afjari doonaa fursadaha Bolsonaro ee inuu mar kale madaxweyne noqdo, wuuna og yahay. Kiiska loo haysto ayaa diiradda saaray shirkii bishii July 18-kii 2022, halkaasi oo Bolsonaro uu adeegsaday shaqaalaha dowladda, kanaalka telefishinka dowladda iyo qasriga madaxtooyada ee Brazil si uu ugu sheego safiirada ajnabiga in nidaamka codbixinta ee elektroniga ee waddanka la musuqmaasuqay. Madaxweynihii hore ee Brazil, Fernando Collor de Mello, iyo madaxweynaha hadda, Luiz Inácio Lula da Silva, ayaa horey loogu dhawaaqay inaysan u qalmin inay u tartamaan madaxtinimada, laakiin kiiska Bolsonaro ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee madaxweyne shaqada looga joojiyo xadgudubyo doorasho. Sharciga Brazil ayaa ka mamnuucaya musharixiinta lagu xukumay dembiyada inay u tartamaan shaqada. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay qarax ku dishay mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka degmada Hunir Good, xilli uu ku sugnaa deegaanka Daara Nicma oo maalin ka hor ay kooxdu qabsatay. Abuukar Jawiil, oo ahaa xoghayihii degmada Hunir Good iyo darawalkiisa, ayaa lagu diray qarax loo adeegsaday meelo lagu aasay dhulka oo Al-Shabaab ay meel geliyeen intii ay joogeen deegaankaasi jimcihii lasoo dhaafay. Xaaladda deegaanka Daara Nicma ayaa degan, waana khasaare nafeed kii ugu horreeyay oo weerarka kooxda Al-Shabaab uu sababay, maadaama deegaankaasi looga baxay markii laga warheray weerarkoodaha. Kooxda Al-Shabaab oo saacado ama daqiiqado kooban joogtay deegaankaasi kadibna dib ugu guuratay maleeshiyaadkeeda, ayaa durbadiiba qarax ku qarisay meel kaasi oo galaabtay nolosha Allah u naxariistay xogeyaha degmada Hunir Good iyo darawalkiisii. Al-Shabaab aan ayay ku yihiin dhagarta noocan ah, balse dadka iyo ciidanka ku sugan deegaankaasi ayaan sareysan magaalada, maadaama ay daqiiqado kooban joogtay kooxdii qabsatay oo degdeg ay u baneeyeen iyagoo ka cabsi qabay in weerar hogaan celisa lagu soo qaado. Intii ay joogeen Al-Shabaab deegaanka Daara Nicma, waxay ka burburiyeen masjidkii ugu weynaa oo ahaa halka dhisme oo dhagax ah ee deegaankaasi ku yaala, kadib markii ay ku dhufteen gaari qaraxa kaasi oo sida caadiga bilow u ahaa weerarkooda. Qaraxaas kadib, kooxdu waxay ogaatay in dadkii iyo ciidankii magaalada uusan qofna ka joogin deegaanka oo dib u gurasho ay sameeyeen, taasi oo sababtay in iyaguna ay degdeg uga carareen deegaanka, balse waxay meel ku qariyeen qaraxa ay ku dileen xogeyaha oo ka yimid dhinaca degmada Hunir Good oo deegaankan Daara Nicma hoostago. Masjidka ay Al-Shabaab burburiyeen iyo deegaanka Daara Nicma ayaa abuuray hadal xeen badan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay sheegay in Shabaab aysan weligood masjid dhisin si ay dumiyeen ama xireen masaajid badan oo kii Daara Nicma u dambeeyey, isagoo caddeeyey in kooxdaasi ay duulaan ku tahay diinteena suuban ee Islaamka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay
garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa hambalyo gaar ah u diray dadka reer Laasanood oo habeenkii 1 Luulyo saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laasanood waxaa dhawaan laga xoreeyay ciidamada Soomaaliland oo dadka ku dili jiray haddii ay ku arkaan calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse hadda waxaa magaaladaasi buux dhaafiyay calanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo shucuubta kala duwan ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya uga mahadcelinayay sida ay Xuseen toddobaadka xorriyadda iyo wadaniyadda ay muujiyeen ayaa si gaara carabka ugu dhuftay mahadnaq dadka reer Laascaanood. Waxaan si gaar ah hambalyo u leeyahay dadka Soomaaliyeed ee halkan aan joogin ee gobollada oo dhan ka xusay toddobaadkan qiimaha badan noole ee calanka Jamhuuriyadda saaray, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa intaas ku sii daray, magaalooyinka calanka la saaray waxaa ku jirta Laascaanood oo xalay calanka laga saaray, dalka oo dhan ayaa laga xusay sanad guuradan, laakiin waxaan filayaa reer Laascaanood waxay u tahay markii ugu horreysay oo si muuqata ay u dabaaldegeen toddobaadka xorriyadda. Guuleysta ayaan leeyahay, inta dhiman waa u dabaaldegi doonaa sanadaha soo socda. Nabad iyo wanaag la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaar ah oo warkan aan ku xumaynayo ma jirto, ayuu madaxweynuhu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu fariin u diray reer Soomaaliland isagoo u baaqay midnimo Soomaaliyeed. Walaalayaal aabayaashiin ayaan keenay midnimada 63 koor, waxaan ku dayanaynaa aabayaashiin oo xornimada noo horseeday, ayuu yiri Xasan Sheekh. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in garowsiyo buuxa ay Soomaaliya ka bixinayso dhibka ay tirsanayaan reer Soomaaliland, isagoo ku baaqay in gogol nadiifa la isugu yimaado iyadoo inta ka horeysana lagu dadaaliyo wanaagga iyo nabadda dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare ayaa dilka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay gudashada waajibaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha oo ka mid ah muslimiinta alle fursadda u siiyey xajka sanadkan ayaa intii uu ku sugnaa waxa uu soo duceeyey ummadda Soomaaliyeed nabad, horumar iyo midnimo. Mudane Xamse ayaa intii uu ku sugnaa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya la kulmay qaar ka mid ah hogaamiyaasha muslimka iyaguna sanadkan gudanayay waajibaadka xajka. Mas-uuliyiinta oo ra-iisul wasaare Xamse kula kulmay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Pakistan Mudane Ariif Alvi oo isna sanadkan gudanayay waajibaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Pakistan. Sidoo kale waxay kulankooda diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga, tamarta iyo xoolaha. Labada mas-uul ayaa intii uu socday kulankan isla soo qaaday qaabkii labada dhinac isaga gacansiin lahaayeen la dagaalanka argagixisada. Waxay isla qaateen in la diyaariyo wufuud labada dhinac oo ay ka kala hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda, sida lagu shaaciyay bayaan kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka soo saaray kulankaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ku dhex maray. Mudane Xamse iyo Mudane Ariif Albi, si kastaba Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal kaasoo ay haatan taageero caalami u raadinayso. Waxaana dhowaan la filayaa in dalka ka bilowda wejiga labaad ee dagaalka oo qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Dhawdaal muuqaalkiin intaas ayuu ku eegyahay muuqaalkan muqaal xiga. Intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.